السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن سلام عندما صاحبيال كسو دواد عشر كيني الحقي بصل كا فوم 3 كارهان برامش كا MS PowerPoint 2016 ان او برضو انو كو فول كورس دمائستران اردقي دمائستو عشر كان اما كورس كان سعودة دمائستان او حاود بحدو بيادان دوانا ديارة برستيشن او ادو قروح بادان ان ولي هردو عيسايان كتيرنا ان waxaan insha Allah cashkan kaga hadli doonaa labadan qodob oo ah showing and hiding rivalka in la qariyo ama la soo muujiyo ayaan insha Allah bin Allah al-bari rivalka hore casharada no soo fiish rivalka waxaan fiiri doonaa bal soo muujintiisa iyo qarintiisa iyo optiona fara badan meesha ku jira aan kala fiiri doonaa bin Allah al-bari ee title bar ka aan fiiri doonaa bin Allah sa title bar muxuu yahay aan fiiri doonaa hadaba let's go ee baan ku soconno هذا اسكا سوحر عن تيجينا سير جيجا سوفرنا هنا MS Power 2016 كي ديمار كان سوفرنا عن ديد دوانا اسكا حير كان كان اسكا حير اكتفيشن ويدينا ان هل كامر كان نبانو طبعا هراو سو شاقي بلانك بيج انا دورا كرتو ايانا كون دورا كرتو انتو هداني بلانك بيج ان دورنا ان شاء الله بين دي لالباري قيبان عربان شرحوه waa inaa hadda raybunka duu qarsan yahay laakiin waxa laga yaabaa markaas soo gashin saano kale inuu ku yaadigo oo sidan automatic ugu yahay balse marka inta ku dhufatana hadaan inta iga tagayaa laakiin waa adeer la kuuneen qaabka loogu xirayo qaabka loo qarshay qaab duu qarsan yahay in qaabka loo soo saaray qaabka loo qarshay arki doonaa waxaan bardana saddex qodob xaliraa oo tahay raybun show tabs iyo show tabs and commands and prasan rano حق دان تقنو ماشان أرنو ما ديشي عشان ناكا سمينا عدات مادي حاكو قران رايبون ديسبلي اوبشنس واه رايبون كان سيدي لو صوب اندقا ارت رايبون كان اللي لهذا مركا تشوغ تابك ان تاقنا هاي تابك ان تاقنا واحد يزو بحايا رايبون اللي لهذا سو رايبون كان سيدي لو صوب اندقا مركا رايبون ديسبلي اوبشنس هذا انت كروفتو هذا وحي سيارين يشو تابس سدح دان اوبشن اذا هيري دون تا اوبشن كوف نغضونا او تاي روبين رايبون minus ee waxaan noqon doonaa kaniga yareey okay haday soo duway marka waxaan noqon doonaa marka hada isma u fiiris tifaacada shoo u fiiri hide ribbon kaliya the top the application to show kaliya wa akhri wa qarnaysa marka aad qariso dhamaan kaliga aad siiro dhamaan wax dhaw ay ka qarsoon doonaa look here kaliga markaan siiyo xar doonta inta bas ay soo baxaysa hadaan ku dhufto oo aan tagon shaqada ka qabsadaan sanad dhaahirado meesha ay xirmi doonta waxaan waxa la isticmaalaa marka u baahanta additional space marka u baahanta space dheerad u baahanta ayaa la isticmaalaa oo aad arti space ka gunu ku bato ayaa la isticmaalaa wiil waxa inta ka hesta dad click ku sida inta hadda ka dhigto show tabs tabs kan soo muujinaysa hadan ku dhigto show tabs maxay doorada fiirisid kan ku door marka sa calaamadaana saarada aragtid calaamada ay saaran dartii fiican kugu soo dhaweeyo calaamada ay saaran waa inta ku door isku mid ma hakanay kan calaamada saaran aad ka saaranta ayaa ku dooran markasta marka aad ku xisaabtan okay hadaan aragno show tabs kaliya tabs ka ayaan arki doonaa oo tabs ka bas ayaa ii soo muuqan doona shaar tabs ka bas ayaan arki doonaa view waxaan arki doonaa bas ayaan arki doonaa wax kale ma arki doono en sidoo kale hadaan iraado show commands ama show tabs and commands dhammaan way ii soo muuqan doonaa hadaa hoos wax ku raad show ribbon tabs and commands all time markasta aan app iska ahaadaan oo ay tagnaadaan lugiya kelig markaan siiyo fiir waxba iga qarsoomaa hadaan ma tan ka baxdaa ku jireynta waxba ma qarsoomaa hadaan ka baxdaa ku jireynta waa iska joogi doonaa macna ana bartay dhawna doonaa waxa isma diri doonaa marka waa saddex option oo option koowaad waa auto hide means all the raven qari raven ka dhanba kaliya markaan u baad meeshaas kore color guduuda soo baxa hadaas fiican u fiirisid kala ku dhufo kadina ayaga soo bixi doona shaqada ka qabso okay iyo show tabs oo ah tabis ka bis inay soo muuqdaan tabis kan bas kaliya markaan shaqo ka qabsan rabana kiligaan siina shaqadan ka qabsanaa inta baran kilig siya gudahaana workspace kama gudaha kan kilig siyaana uu iska bixi doona sidoo kale en show tabs ama tabs on command ma ku fatin dama soo muuqana intaas waxa ahayd en waxa la xirra hiding and showing drive of powerpoint hadaa fiirina xulay qana title bar qaybtan u koreysa halkaan laga soo bilaabo halkaas calaamada yarta
إلى يجيس كان كري أيا اللي يرادا تايتل باي هرنا أوصى شرحي بوغن أو يكتر تايو دبلو شرحي مركة تايتل باي حكو الرياحيين حلو يقانا كويك أكسس تول بار حلو كويس تول بار عشر قونا كسمي دوانا سيدي حلو قدر صدا سيدي حلو قسارا عشر عشر كويك كسمي دوانا بين الهالباري كويس تول بار اللي يرادا waxaa lagu diyaarsadaa shaqooyin kamiimaad ka hortis dhaqsa inaad ku hesho markiiba hadda waxaa nagu jira saif waxaa nagu jira andu iyo ridu iyo waxaa nagu jira deer ku run yahay start from beginning ana aad ku dhufato oo wixii aad si camal show isla show inaad u soo qashaqad u qabato iyo falartan oo loo yaqaan customize kuwa access toolbar wantaas ayaa nagu jirta waa toolbar waa title bar qaybta oo soo title bar la leeyahay qaybta ku xigta waxa ku jira brist waxa aad file ka haysta magaciis PlayStation 1 hadda ku qorada fiis PlayStation 1 power bounty halkaana hadii wax activation ku activate ku yahay meesha waxaan ku wan saar doonaa adiga mana protect notification file kuma dhigi doonaa adiga xaga dan raaco qaybtan waxa ku yaala outline hadda soo arkayni iyo qaybta hiding ka halkaana waxa ku yaala minimize oo ah tan click siyo shaqada dhan inay hoos ka soo bilaabato hoos aw raadiyada ayaa ku hasbanaanaya okay you understand the routine I found iyo sidoo kale maximize hadaan ku dhufto maximize hadhay doonta sidaan in u yaraado oo sina intaan la kaado oo aan yar yar kar jiidi kara doonta hadaan yaraado soo dhameeyna noqon doona maximize noqda halka aan ku qoran close close marka yaraado casharkan ugu dhamaaday close marka shaqadina way xidhan next lesson see you next